ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyr ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta mashruuca dhismaha dekedda Hobyo la qaatay wasiirka gaadiidka dekedaha iyo isgaarsiinta Qadar Sayid Jaazim bin Saif. Heshiisyada Qadar iyo Soomaaliya kala saxeen ayaa ka mid ahay dhismaha dekedda Hobyo oo muhiim u ah dalkeena iyo shacabka Soomaaliya, taasi oo dhismaheeda dowladda Soomaaliya siinayso ahmiyad weyn. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyr iyo wasiirka gaadiidka ee dekedaha Qadar ayaa isla qaatay ahmiyadda ay dowladda Soomaaliya ku fadhiiso dhismaha dekedda Hobyo, isagoo wasiirka dekedaha Qadar ballan qaaday in dowladda Qadar ay bilaabayso dhismaha dekedda Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii shirka ku heliyay ra'iisul wasaaraha dalka ayaa xusay in dhowaan la bilaabi doono howlaha lagu dhisayo dekedda Hobyo. Shirka hadda soo dhammaaday waxaa looga hadlay ra'iisul wasaaruhu wuxuu kulan gaar ah la yeeshay wasiirka gaadiidka, isgaarsiinta iyo dekedaha waddanka Qadar. Halkoodan waxaa ka mid ah horumarinta mashruuc hore loo ballanqaaday iyo bilaabidda dardargelinta mashruucii lagu dhisayay dekedda Hobyo looga dhisay. Mashruucaas waa mashruuc ay ballanqaadeen, ay tageen, soo arkeen, soo fiiriyeen. Maadaama maalin hore ay dhowr bilood ka hor tageen, ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku adkeeyey kana codsaday in mashruucii la bilaabo si ugu dhaqsaabado. Mashruuca hadda ayaa bilowgiisa bilaabay, mashruucaas bilaabanaya oo feasibility study iyo shaqooyinka la rabay iyo wixii oo dhan la howlgalay. Marka mashruucaas waxaa mid si gaara ra'iisul wasaaruhu ugu adkeeyey wasiirka uu la kulmay, wasiirkuna ballanqaad shaqsiyan oo ka sameeyey arrintaas oo ballanqaaday inuu maanta dabagal hadda laga bilaabo mashruucaas sidii loo hirgelinaya, loo fulinaya, looga mara dhalinaya, laga wada shaqeynaya. Marka runtii waxay ahayd shir gaara oo ka baxsan shirarkii aan lahayn ra'iisul wasaaraha waddankan iyo wasiirada kale lahayn. Waxay tusay ahmiyadda ay leedahay mashruucaas leeyahay sida dowladda Soomaaliya ballanqaadka dhexdhigii madaxweynaha iyo booqashooyinkii kala duwanaa lagu tegey iyo ballanqaadyada la sameeyey ra'iisul wasaaruhu in laga mara dhaliyo inuu rabo inuu ku adkeeyo wasiirka, in arrintaas ay tahay arrin siireysa oo dowladda Soomaaliyana siireyso qaadanayso. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal iyo waqti dheer ku bixinaysa sidii dalkeena loogu heli lahaa maalgashi ka oo horseed u noqonaysa horumar dhaqaale oo ku tallaabsada dalkeena. Dekedda Hobyana mashruuca lagu dhisayana waa qayb ka mid a qorshahaasi. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Dooxa.